agaasimaha guud ee banka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland Mukhtar Cabdi Quule oo uu heliyo kormeeraha gobolada bari ee banka Soomaaliland Umar Maxamed Axmed Umar Hogaal iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeer ballaaran ku soo gaara bixiyay dhismaha banka cusub ee xukuumadda Soomaaliland ka hirgelisay magaalada Caynaba. Dhismahani oo ah dhisma laba dabaq ah isla markaana loo dhisay si casri ah ayaa waxaa agaasimaha guud uu soo kormeeray. Qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay bankan laga hirgeliyay magaalada Caynaba. Agaasimaha guud ee banka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland Mukhtar Cabdi Quule sidoo kale waxa uu kormeeray xarunta ay haatan ku shaqeyso banka dhexe ee magaalada Caynaba, waxaana halkaasi uu kulan ballaaran kula qaatay shaqaalaha kala duwan ee banka magaalada Caynaba. Agaasimaha guud ee wafdiga uu hogaaminayay ayaa waxa halkaasi warbixin ku siiyay guddoomiyaha banka gobolka sare Cabdullaahi Sheikh Aadan Maxamed iyo qaar ka mid ah shaqaalaha banka magaalada Caynaba, waxaana agaasimaha guud uga warbixiyeen habsami u socodka shaqada ka socota banka magaalada Caynaba. Isagoo ugu dambeyntiina agaasimaha guud uu shaqaalaha kala duwan ee banka magaalada Caynaba kula dardaarmay inay sii labanlaabaan shaqada ay u hayaan qaranka iyo bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland. Salabaan Cilmi Siciid Cateeye, Telefishinka Caalamiga Sahan, Caynaba.